in dhaweyd baa inagoo maqlaynay shir lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda shirkaas oo meelo badan lagaga hadlay Hargeysa lagaga hadlay burco muxuu ahaa garada ceelif weyn sida la socotaanba duruufaha ku xeeran shirkan waa mid leh shaki iyo wax lala yaabo inagoo ka soo kabanay abaar oo dadkeena cayloobeen oo u baahan in loo gurmado iyadoo beeraha uu ka kooban yahay beesha Bara Abdiraxmaan ay tahay beel ballaaran oo aan qoro waliba ay u haboon tahay inay shirto waxana isla soo meel dhigto kadib markaas ayaa beeshu shir kasta sida la socotaan oo kale waxa bisha 7 maadkeeda ama 8 bilowgeeda la qaadanaya kaarkii diiwaangelinta oo iyana argadan hawsheeda ay siday tahay waxa markaa halkaa ka muuqata beeshu marnaba inaanay u haboonayn inay shir noocaas isugu yimaadaan inaanay dhici karin oo ay tahay mid aad u adag waxa kale oo jirta bishaas diyada wixii ka dambeeyay inay tahay waqtigii campaign doorashada la geliyay beeshu waxay shiri kartaa oo shir isugu iman kartaa waqti aan saxmad iyo campaign iyo ololo siyaasadeed mid aan jirin shir kasta oo lagu dhawaaqo waqtiga doorashada ka hor waa shir siyaasadeed lagu kala kicinayo ama lagu burburinayo beesha sadarteed waxaynu wada ognahay shirka Hargeysa laga dhawaaqay inaanu shir dhaqan ahayn inuu ahaa shir dad dana gaar ah leh dhaqanka annaga reeraha ka mas'uula annaga ku hadli kara afka dhaqanka laakiin weyn iyo dhalinyaro iska sawaxmaya oo qaylinaya iyo dad aan la garanayn ma aha shirka beesha inay iclaamiyaan waana kidso weyn oo khalada in lagu dhaqmo oo la gacan tugaalaynayo dhaqankii beesha shirku waxay beeshu aan ugu baaqaynaa maaha biciide keliya Bara Abdiraxmaan beesha la yiraahdo waxaan ugu baaqaynaa marka doorashadu dhamaato ee 15 December inay isugu yimaadaan shir ay kaga tashanayaan dhaqankooda ayahooda muxuu ahaay horumarintooda waxbarashada siyaasadda caafimaadka inay markaa isugu yimaadaan shir kasta oo la abaabulo doorashada ka hor wuxuu noqonayaa shir siyaasadeedna dhaqanka iyo siyaasaddu hadday isku milmaan waxay keenayaan burbur way isku baqayaan waxaan uga digaynaa oo ku waaninaynaa dhalinyarada iyo ragga dhaqanka sheeganaya ee ku dhawaaqaya shir ka horeeya doorashada inuu yahay shir xaaraana oo lagu burburinayo beesha tan ballaaran ee degta gobolka muxuu ahaa Togdheer ilaa Sool ilaa Sanaag halka waxaan ku soo koobiyaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay oo digniin siinayna dhalinyarada ceebaynaysa ee been ka sheegaysa ee ku hadlaysa afka beesha inay ka waantoogaan afka beesha dhaqanka ku hadli kara afka beesha cuqaasha ku hadli kara cid kale kuma hadli karto shir dhaqanna cuqaasha mooye cid kale ma soo yeedhin karto sidaa darteed shir kasta oo lagu dhawaaqo doorashada ka hor waa shir siyaasadeed waa shir campaign lagu wado oo dhalinaya burbur iyo iska hormaasho beesha iska hormaato nin kasta oo dhalinyaro ama nin kasta oo siyaasi ismooda waxaanu leenahay xisbiga doonta raac halkaa doonta mar laakiin kan dhaqanka haddaad soo farageliso cawaaqib aanad mahadin baad kala kulmaysaa